kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya oo xilliyadan oo kale aad nooga barateen qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta qaarkood oo durba mucaarad ku noqday gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka haddaba waa kuwe siyaasiyiinta qorshaha noocaasi bilaabay ee ka soo horjoodo kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo baxay afayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo digniin adag u soo diray beelaha ku nool gobollada Hiiraan iyo gobollada kale ee ay ka curteen kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale daawadayaal waxaad daawan doontaan ciidamada Eritrea oo weerar baaxad leh ku qaaday Tigray iyo dagaal culus oo socdo qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa durba ka hor yimid gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya siyaasiyiintan ayaa u arka in haddii laga guuleysto kooxda Al-Shabaab ay u noqon doonto arrin siyaasadeed oo guul ah una gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una u adeegsan karo xilliga ololaha doorashada la gaaro iyadoo qayb ka mid ah dalka uu ka curtay kacdoonkii ugu weynaa ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxaa bilowday siyaasiyiin iyo shaqaalahooda kuwaasi oo isku dayayo inay leexiyaan ujeedka dagaalka socdo Al-Shabaab waqti dheer oo koonfurta Soomaaliya ay ku sugnaayeen hal mar ayay galeen dagaal dhab ah oo caqiide ku dhisan waana markii ay isqabteen kooxda Ahlusunna ee gobollada dhexe markaasi oo Al-Shabaab laga laayay madax muhiim ah kuwaasi oo la gaarsiiyey in halkaasi aysan ku sii sugnaanin dhowr dowladood oo isku beddelay maamulka Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in madaxdooda ay ku guuldareysteen in kooxda si dhab ah ay ula diriraan waana ay adag tahay inuu guuleysto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee siyaasiyiinta qaarkood ay ka cagajiidayaan waqti xaadirkan dadka waxa ay badi qabaan in la aado dariiq walba in loo midoobo dagaalka inaan mowduuc siyaasi ah laga dhigin qadiyadan iyo weliba in dowladda ay qaadato kaalin dhab ah dooda ku saabsan in qabiilo la hubaynayo ayaa ka mid ah arrimaha ay adeegsanayaan siyaasiyiinta qaarkood oo ay kaga soo horjoodaan gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobollada sida Hiiraan iyo Galgaduud walaaca ugu weyn ee siyaasiyiintaasi ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasadiisa ay u noqoto mid uu adeegsado waqtiga siyaasadda la gaaro balse waxaa siyaasiyiintaasi ka maqan inay ka fikiraan si guud danaha shacabka Soomaaliyeed maadaama ay jirto kelmado soo noqnoqday oo ah Soomaaliya waxa ugu taariikh fiicnaan doonaan siyaasigii soo afjaray Al-Shabaab waxaa durba abuurmay dhinaca kale siyaasiyiin ka hor imaadsan dadaalada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoo ciidamada sidoo kale ay garab ka helayaan dadweynaha ku nool gobollada Soomaaliya sida ciidamada Macawisley ee ka howlgalo gobolka Hiiraan si ay dowladda uga faa'iidaysato kacdoonka shacabka ay horboodayaan waxaa looga fadhiyaa hoggaanka dowladda dhexe iyo maamulada heer gobol iyadoo siyaasiyiinta ay hortaalo inay bixiyaan fursad lagu tijaabiyo dariiqan aan weli la tijaabinin loona adeegsanin dagaalka ka dhanka kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hore carabka ugu adkeeyay in dowladdooda ay ka go'an tahay xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa si adag uga soo jawaabay hadalkii ka soo baxay afayeenka kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka kooxdaasi madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu gafcad ku tilmaamay warkii Cali Dheere ee beelaha la dagaalamayo xawaadle iyo habargidir uu ku tilmaamay tuugo dadka dhici jirtay gabdhahana kufsan jiray sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa meesha ka saaray haddii warka Cali Dheere uu saameyn ku yeelanayo beeshiisa murursade
يوسف أحمد حجر أي شعب كصوماليات جرهان كو كنول قبل كهيران يدقموين ككلا إمام الكهير شبه لأغو باقي إن أي كعاويان عيدا مدى حوق دل كصوماليات دقال كالغلو جروكو حدا الشباب إن أنو هنبالي عيدا مدى غران كا إيكو دي بحرين تا ديغان كا إسكاشان أي قدومي ها قبل كوهر كا عيو قبطي ديغان نبادن الشباب أو هروي لوري طبان سانو أو دباتينا أي دباتا دي كدول غادي ilaa aan uga mahadcelinay ila marka hore ilaahay ma hadaas iska le marka labaad mahad labaad waxaan u celinayna ciidamada xooga dalka qaybahooda kala duwan ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijshaas oo hor ka caayay dib u xoreynta waxaan dilay hanbaliyo adawgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku hayay wax badan ayuu dhibaateynay dadkaas iyo deegaankaas ilaahay aan uga mahadcelinayna dadkan iyo dawladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen waxaan mahad labaad aan u celinayaa dawladda Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed aan u mahadcelinayna madaxweynaha qaranka aan u mahadcelinayna ra'iisul wasaaraha aan u mahadcelinayna taliyaha xoogga dalka aan u mahadcelinayna wasiirka gaashaan dhig aan u mahadcelinayna waxaan u mahadcelinayna madaxweynaha Hirshabeelle oo asaguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas anuguna aan inta ku matelayoon inta barta hogaaminta aniga iyo jeneraalada hogaanku aan isla joognay wixii loo baahayo ciidankaas u baahan yahayna aan halkan ka taakuleynaynay waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkan uga mahadceliyo halkan aan uga hambalyeeyo waxaan leeyahay noolaada ilaahay ha idin guuleeyay ilaahay ha mahadle halkiina ka sii wada waa idin garab taagannahay horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay haddana waa idin sii bilshaaraynayna waana guulaysateen wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay deegaanada la xureeyey deegaano aad u fara badan aa la xureeyey waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga arrintaas oo ay dhibayso iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dawladda Hirshabeelle waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo toban in laga xureeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoostaga markii kuwii horo laga reebo Teedaan iyo Bukure iyo Hees iyo Cali Gane iyo meesha la yiraaho Baardheere iyo Yabaarayeel iyo markii laga reebo hadda inta shalay iyo maanta la xureeyey Dorhaad waxaan idiiga bilaabaa meesha la yiraaho Ceel la helay Nuur Farax Baardheere Beerxaano Tarajante meesha la yiraaho Galasiyaani meesha la yiraaho Camal Xalaalay Ceel dheer meesha la yiraaho dhaweyne iyo ciidankii dhaweyne iyo meeshaas ku soo hobto hadda jooga meesha la yiraaho Halgen oo ciidamada Itoobiya ka awal ku sugnaayeen ciidanka gudoomiyaha gobolku gaamina qaybtooda ugu horeysaana hadda waxay galeen meesha la yiraaho Booco kuwii kalena hadday ka daba tagayaan waxaan leeyahay wixii idin inta Allah u naxariisto Ilaahay ha u naxariisto kuwa ku shahiiday oo gacanta ka aqdar u disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay ilaahay hadii naxariisto janno ilaahay hadii geeyo kuwiina noolna ilaahay adduunkan sharaf ay ugu siiyo sharaf aad leedihiin sharaf aad leedihiin sharaf aad leedihiin go'aanka aan gaarnay waxa uu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa annaga ama annagoo sharaf lahaan dhimanayna annagoo sharaf leh oo dagaalamayna dhimanayna ama annagoo sharaf leh noolaanayna sidaasaan isku ognahay wiilashayna odayaashayna gabdhahayna madaxdayna rayidkayna saasaan isku ognahay cid kasta oo lagu garab istaagtana hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dawladda Soomaaliyeed tahaba waa u mahadcelinaynaa dawladda Hirshabeelle anaga haddaan nahay waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xurayno kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano ama anagoo dagaalamayna aan ku dhimanno shacabkayna iyo madaxdayna sidaasaan isku ogna cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadatana
meeshii joogtaan mahadcelinta ugu geynayna. Meesha la yiraaho Aboorey iyo meesha la yiraaho Yosoman iyo meesha la yiraaho meesha la yiraaho Camal iyo meesha la yiraaho Dhaweyn ciidanku waa isku xiran yahay. Waxaan idiinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo idhegaysana oo adduunka daafiisa kala duwan ama Soomaaliya jooga, waxaan idiinku bishaaraynaa baabuurkii beledweyne ka baxa buulo burto u toos u gala, baabuurkii beledweyne ka baxa buulo burto u toos u gala, baabuurkii buulo burto soo baxana beledweyne u toos u baana, kii beledweyne ka baxana mataban u toos u gala. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Al-Qaacidaahu inuusan joogin meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin oo sida Boqokori iyo meesha la yiraaho Ceelqooxle iyo meesha la yiraaho Tardo iyo meesha la yiraaho Xalfoolayna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horey u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan. Ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina waxay soo afmeyri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo ay soo afmeyri doonaan haddii Alla idmo, annagana intaas waa daba taagnaan doonaa haddii Ilaah idmo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, mas-uuliyiinta gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dalka deriska la ah ee Eritrea ay weerar baaxad leh ku soo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina dagaal xoogan uu ka dhacay xuduudda. Laba ka mid a shaqaalaha gargaarka ayaa sidoo kale ku waramay in dagaal culus uu ka dhacay xuduudda, islamarkaasina madaafiic ay ku dhaceen xero ay ku sugnaayeen barakacyaal oo ku taalo xaafadda Ziban Gudena la yiraahdo. Ma aysan sheegin xubnahan haddii ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin dhulka gobolka Tigray. Haddii la xaqiijiyo ka qaybgalka ciidamada Eritrea ee dagaalka, waxay ka dhigan tahay in uu sii darsaday dagaalka oo dib uu u qarxay bishii tagtay kadib markii ay burburtay xabad joojintii jirtay tan iyo bishii Maarso. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegay in Mareykanka uu ka warhayo in ciidamada Eritrea ay kasoo gudbeen xuduudda oo ay soo galeen gobolka Tigray ayna cambaareynayaan tallaabadaasi. Eritrea ayaa ciidamadeeda waxa ay kala baxday gobolka Tigray sanadkii tegey kadib markii ay militariga Itoobiya taageereen wejiyadii ugu horreeyay ee dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigrayga oo qarxay bishii Noofembar ee 2020-kii. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.